هيدا إفراح فونديشن إيوه أمبلافاي جانج أيا مركلة كولان وقبتي قيبها كلا دوان أورباين تاكاول قرشاء مقالادا مقدشو كاس او ديرادا لغو ساري سيدا أي ورباين تاو قيب قادن كارتو لادقالان كا قدنين كهبلها دردر قلين تا ميل مرين تا شرعيقا قدنين كفرعونيقا طب سنتبين تا وراركا لحرير قدنين كا قبلها إيو باين تا وراركا كوسا بسانها قدنين كفرعونيقا أيا مركاسي لغو سوهاد القادي انتو سعودي كولانكا ورياشي مانتا كولانكا كاقيب غالي أيا قبتي شرجراي كاسو أيوا هالين كالين توضا يو دردقلنتا شرعيقا قدنين كفرعونيقا اي هير فترال كولانكا نوحا لغا هالي ان سيد لغو هرتي كارو ان FGM كام قدنين كفرعونيقا وحا لغو يقانو او دباتا بضان كو حايا بلشينا الصوماليات غارهان قبلها الصوماليات kaaso ah dhaqan in ku dhaxbahay bulshada Soomaaliyeed in sida looga hortay karo iyo sida in wax loo qaban karo ay halkaan ugu hadlaynay in qodobada asla garanay in marka halkaan isugu nimid saxafiyinta ee doorka ay ku leeyeen waxa kamid aha in looga hortay karo in marka koobaad in manhajka dalka lagu soo daro in la dagaalanka FGM ka kaas oo si looga wacyigeliyo bulshada in gabdhaha yararka ay dhamaan dadka ee waxbarashada ku jira gabdhaha dhalinyarada ah iyo in jiilka cusub ee soo socda ee jiilka hadda ka dib dhalanayo ee qodobka kale isla garna wuxuu ahaa in sharaxaan looga hortago ee legal in loola dagaalamo oo bulshada ee laga sameeyo shuruuc gaar ah ee hay'adaha qoseeya ee in lala kaashado oo sharaxaan uga hortagaan in la dagaalamo FGM ka ee qodobka saddexaad isla garna wuxuu ahaa in la sameeyo olole bulsho oo laga hortagayo FGM ka si loo wacyigeliyo bulshada qaybaha kala duwan ee ka qayb qaataan ururada bulshada iyo dhamaan dadka bulshada saameynta ku leh si loo yareeyo hoosna loogu dhigo gudninka farcooniga waxaan ka hadlaynay oo isugu imaan inaan iska wada kaashano dhibaatooyinka bulshada ka dhaca ee ugu weyn tahay dhibaatooyinka soo gaara ee maamulkeena iyo gabdhaheena yar yar ee tahay gudninka farcooniga ah ee waxaan isugu imaan inaan ka wada hadalno rolka media ay ku leedahay oo ah in ay sameeyaan wacyigelin joogto ah si loo yareeyo dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka farcooniga in ay culimada ay ka qaataan doorkooda iyo hay'adaha iyo meediyaha iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo si loo horjeergeliyo sharciyada ka dhanka ah dhibaatooyinka uu geysanayo gudniinka farcooniga iyadoo la adeegsanayo TV-yada iyo meediyaha si loo sameeyo sheekooyinka dhanka ah wacyigelinta si loo yareeyo dhibaatooyinka ama loo dabar gooyo dhibaatooyinka ay leeyihiin gudniinka farcooniga iyo in la sameeyo xarumo gurmad ah oo dalka oo dadka dhibaatooyinka ay ku leedahay gudniinka farcooniga ama loogu geysto dhibaatooyin lagu gargaaro dhanka maskaxiyan ah iyo dhanka oo jismiyinka ah caafimaad degdeg ah siday u helaan dhibaatooyinkaas dadka ay soo gaareen iyo dadka heero u gaareen oo kaleeta in lagu soo daro madhabiyada iyo manhajyada waxbarashada wax dhibaatooyinkaaneeti in la yareeyo madooyinka dhanka ah dhibaatooyinka ay leedahay bulshada ay ku leedahay iyo haweenka iyo gabdhaha yaryar hadda soo baxayo gudniinka fircooniga warbaahinta ayaa ah midda ugu saameynta badan ee xagga tabinta iyo hagidda bulshada waxay madashaas daba socotay tababaro joogto ahaa oo loo qabtay sanadkan wariyaal markaasi ka kala socday qaybaha warbaahinta culimada u diinka dhalinyarada iyo u dhaqdhaqayaasha arrimaha xuquuqda aadanaha xarid cali guleed goobjoog muqdisho